سرقال وهذه وسارد أريمه هذه بدأ سومالي لان أيه وحبا كما تيران كتل مامي ورقد وكسها حيها وسيرك وسارد أريمه هذه بدأ سومالي لان مدان السعد على الشرع إسلام ركانا كسعوتي ودمدا أي سومالي لان صاحب كدول أيلتها هاي إسلام ركانا لقو حميني يي قابك حرير كووناكسن أكد حيا ودمدا سي وحاو شاقي مسول كنين وح كما تيران تهاي ورقد داسي لقا بين أبورا يو وسارد يوليب وسيرك وسارد أريمه هذه بدأ سومالي لان مدان السعد على الشرع isaguna sidii warqadaasi ay u dhigneyd ka waramayna waxa uu yiri warqada waxa laga been abuurey inuu qoray wasiirka arrimaha dibadda dr saad ali shire oo ay ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxaan halkan qeexanaa oo cadeynayaa warqadaasi inay tahay fake ama fraudulent ama wax la malmaluuqay oo aan xaqiiqba ahayn una dhaweyna haddaa warqada ay tuso laga been abuuray waa taa ilmaha caruurta garan kara inay tahay waxaan sal iyo raad midna lahayn hadii sadii wax la walwalaaqayo waxaa arrimaha tallaabooyinka caynkana ku dhaqaaqay wax xaqiiqada u dhowaaba yaaba la isku daya warqadaas sidaan u sheegay wax ka jira ma jiro sal iyo raad midna ma laha waxaan ku darayaa intaa in cadaawaha somalilan dalkan iyo dadkan inuu aada u badan yahay guda iyo dibadba inuu jiro waa arrin qaran dumisa ma afka qalaad lagu yidhaahdo high treason jariima cudma oo dunistii iyo burburkii iyo baaba'ii somaliland ka talinayaa khiyaamaka caynkaasi marka lagu dhaqaaqo waxaan idiin sheegayaa ama idin wargelinayaa arrintaasi waxaan wargelinay CID baa lagu jiraa lagamana xadhayo ciddii ay fadhiisatana waa laga abaalgudanayaa haddii aad leed dadku si dhibir bay dunuubta u galaan hadhowna dhaxaltooyadooda ayay ka calaacalaan cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa